السلام عليكم سال سقطان أن حالي وحي كدعي تلابيب ومبا هنفلاقي فلان قيم بدن أو حال سقطان بدن إليه إذا مدى إسرائيل أو أي حرونتي دحي سردونك إسرائيل موساد أو لور جنتال لكن إسرائيل تري جنتال habeenkii xalay ahaa iraan waxay sheegtay inay bartilmaameysatay xarumo ay leeyihiin sirdoonka iyo sidaasoo kale militariga israel oo ay weliba kamid tahay xaruntan musaad sidaasi oo kale xarumaha militariga sidaasi oo kaleba la soo warinayo xarun ay ku leeyihiin xadka loo yaqaan natsrim gudaha magaalada khaza in gantaaladaasi ay ku dhaceen meel ay markaasi fadhiyeen ama xarun ay u ahayd ciidamada israel marka habeenkii xalay ahaa guud ahaanba talaabiib waxay ahayd wax aanan yani laga sheekeyn karin qof walba allooyaa jiir iga dhiga ayay ka taagneyd sababtoo ah dadkoo dhan waxay galeen xarumaha markaasi laga galo sawaariiqda looga gambado dhanka kale gudaha waxaa la socoteen dad badan ayaa lagu diray oo rag falastiiniyiin ah ay dileen haddaba dadka falanqeeya arrimaha bariga dhexe ayaa hadda dhowr su-aalood isweydiinaya su-aalahaasi oo ah suurtagal ma tahay maraykanka inuu qeyb ka noqdo dagaalkan uu si toosa ugu milmo in markaasi isaga iyo iiraanna isaga horyimaadaan dadka qaarkood waxay qabaan ha dadka qaarkoodna waxay leeyihiin suurtagal ma ahan arinkaas waan u, u, u imaan doonaa dhanka kale sidaad la socotaan iiraan habeenkii xalay waxay sheegeen gantaaladii ay usoo tuureen dhanka israa'el inay markaasi ugu aargudayeen ismaaciil haniye xasan nasrullah iyo saraakiisha kale run ahaantii aniga shaksi aan aad ayaan u jeclahay nimankaan iiraan iyo dadkan degan waddankan afghanistan ee bashtuuga la yihaahdo markii ay dhaaranayaan waxaad is leedahay nimankan cirka iyo dhulka ayay iskusoo dumin rabaan meeshii ugu dambaysay dhaartooda مركل دارنا يقول إيران وحي رهدان قانوني قابوسي إمريكا هي قبصة قط بسم الله وحاس الله ثاعي ورعيكي نلقى سود دمي ربو ورني منكي هبينكي حالي أحا موقالة أيا صوب بحي مركي أي قنتالة توريين وحي كل عارتين قنتالة ذان إني وقو أرقو ديان شهيد إسماعيل هني حسن نصر الله إي سراكي شكرب وحو يرينيكي دار إن ك قون شهيد كي إسماعيل هني دي إن تهران كاهي تحراني معناها بسم الله ويا بيسا بل كي وحير أنا هل كان إذن كتصو بلا داركتان قون إسماعيل هنية بتهران هي بسم الله وحال يري إسماعيل هنية دل كي كدعى جدها ودنكاسي كاسي ان, إن إيران أيان أو أرجودينا اللي قدر إسماعيل هنية boqolaalkii gantaal ee habeenkii xali dhacayay iiraan waxay sheegtay inay uga argudeen ismaaciil haniye xasan nasruualh iyo saraakiisha kale intaasna ay ugu eg tahay hadda saacadan la joogo hadda waxaan u jeeday iyagoo degniin bixinaya iiraan oo leh haddii ay dhacdo wadamo kale sida maraykanku kale dagaalkan toos <muchas> u soo galo ogaada gobolkan bariga dhexe oo dhan dabka intau qabsado ayuu adduunka dhan uu gaari doonaa sidaasoo kale iiraan waxay tiri laba bilood waan aamusnaan doonaa aduunka ciddaano kale ma arkin gantaalka lasoo tuura twadana musatwegwa lay laba bilood ayan a waaan amar ku bixinay inaan aamusno hadii sida ugu dhaqsiyaa badan iral xabad joojin ay ula geli weyso xibula labadaas bilood hadii dagaalka uu sii socdo si toos ayaan usoo gelan rw la hadii laskudayo wadamada reer galbeed dagaal a soo galaan xaalada ay xumaan doonto run ahaantii weli jahwareerkii ayaa ka taagan dhankan bariga dhexe gaar ahaan dhanka talaabiib sidaasoo kale dhanka ay wadaagaan lubnaan iyo sidaasoo kale gumaystaha israil iraan waxay amar ku bixisay diyaaradaheeda ee soo degi jiray wadankaas tehraan kasoo degi jiray in waqhtiyo xadidan ay soo degaan maadaama wadanka habeenkii xalay duulaan uu ku qaaday dhanka gumaystaha isral haddaba dadka falanqeeyay arrimaha bariga dhexe waxay aaminsan yihiin in maraykanka si toosa dagaalkan uusan ugu soo milmi doonin تبدل كيدنا إسرائيل أو كالمين دونه وحياه بدن. إن دكتور قليل وحوق قبى إن يعني إسرائيل أي دقيين دونه أما وير أيكو قاضي دونه إلا يشان يعني قيبود. قيبت قوات وحوق كتير إن إسرائيل الصورة غلطة هي وير أيكو قاضي دن كإيران إيدو مركز برت المامي سنة سا حرنتا نقولي رضا إليهن إيران. سيدا سيوك اللي قدو كالبادو حكوشيغي عيلاش الشيدالك إليهين إن إيران إن إيدو قيان إسرائيل Had, yagani, ogusari, ogusari, tan saddexaad shahsiyaad yani saraakiisha ugu sareey iyo madaxda ugu sareeya iran inay markaasi israla kaarijiso tan afraad wuxuu ku sheegay saldhigyada ciidamada in la duqeeyo ayaa suurtagal a oo isral ay duqeyso dhanka iran tan ugu dambeyse shanaadna wuxuu sheegay in sawaariikhda hadda ay gantaalada ay tuurayaan israel sidaasi oo kale ay markaasi ku duqeeyaan dhanka iran وشنت قدب اي سور تقلق اي حد يعني اللي فيليو ان اسرائيل اي جواب اي كوبي حسو لأمريكا بيحمل اولا توسيع نطاق الحرب ودخول ايران في مواجهة مباشرة مع امريكا خاصة في ظل وجود مركا أو دكتور قليل وحول لي هاي هدي مريخن كأوسيتو زقال تقال كان أصو جلو قبل كان بريق الدحيح أو صاحبة بدن وكل لي هاي أيوسيدا سكويني يا yacni gobolkan saldhigyadii iyo xarumihii uu ku lahaa ayaa burburi doona isaga laf ahaantiisa saameyn xoogan ayaa soo gaari doonta marka wuxuu leeyahay hadadan la joogo suurtagal ma ahan maraykanka inuu si toosa dagaalka u galo laakiin waxaa suurtagal ah sidii horey uu u samayn jiray inuu ka kaalmeeyo israel dhowr shay oo ay ka mid tahay wuxuu ku sheegay logistikada ama dhanka saanada inuu ka kaalmeeyo waa suurtagal midda labaad waxa yani uu mar walba ka kaalme haddan uu ka kaalmayn doon ayuu sheegay dhanka sirdoonka io muabaraadka uu ka kaalmayn doono halka iraan i qorshaheedii iywaxay yihiin yo wax ay damacsantahay laakiin habeenkii xalay xitaa sirdoonka maraykanka wax aysan filayn ayaa ku dhacay idonmarkanka waxa aaminsanayeen in maalinka brit oo maanta ah iyo maalmaha soo socda iran weerar kusoo qaadi doonta dhanka ra laakiin si ilbirksiye ah iiran go-aan ay ku gaartay oo habeenkii xalay ahaa roob camal ay gantaale ugu soo tuurtay dhanka isral qodobka saddexaad ee suurtagalka ah ee docr khaliil uu aaminsan yah waxay tahay in yacni saldhigyada maraykanka gobolka hambariga dhex uu ku leeyahay uu u fasaxo ama uu u ogolaado israel inay weerar ka qaado ama duulaan ka qaado ayna ku weerarto dhanka lubnan iyo sidaasi oo kale dhanka iran saddexdaas qodob oo keliya ayaa maraykanka u furan ayuu leeyahay dhanka saanadda dhanka mukhaabaraadka iyo saldhigyadiisii gobolkan bariga <courctica> dhexe ku yaalla inuu u fasaxo iiraan ee israel inay weerar ka qaado laakiin dagaal toos ah ma geli karto ayuu leeyahay waa suurtagal in yacni ay sawaariikhda ay ka difaacaan dhanka israel inaysan kusoo dhicin oo sida habeenkii xalay aada ogeedeen madaxweynaha wadanka urdun oo yihi yani waan u ogolaaday maraykanka inay dalkayga markaasi ka difaacaan sawaariiqda kusii socota dhanka isral run ahaantii xaaladda weli halkeedii ayay taagan tahay oo israil saraakiisheedii rucbigii habeenkii xalay ku dhacay ayay ilaa ay hadda la gariirayaan insha allah wixii kasoo kordha arrinkaasina halkan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa idaacadda buule xubey kadhigo wehelkaaga ma jecsha a barashada qur'aanka kariimka iyo culumtiisa hab casriga onlinea adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada haddaba dugsiga casriga ah ee maka islaamic online waxaad ka baran kartaa qur-aanka kariimka higaadda luqadda carabiga iyo culumta shareecada isqorisdu ay socotaa fadlan horow gaadh wixii faah-faahina nagala soo xidiy balaas laba shan laba lix saddex afar toddoba toddoba sagaalshan lix eber